السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كسو دوادا رئيس قارة وان لي يلانا إنو عبد الله علي محمد وأحمد حلينها أمام المقابلات كحيمان يحب وحاق لك كل مي قتل كريان باك مقالة قروة وهاتو كسو النحي مدر مدحبيني كسو دو سمعت جنا وما تنتع الجامعة ولال ودو هاي وحنا ذكرها هم بليين يا سيدة شرفت لي شغلة ونكسن وقابتين أمد الصوماليات صومالي جنل dadku way qahniin maamulka goboleedka xiiman iyo xeeb laakiin bal in yar dib ugu laabo taariikhdii xilliyada la dhisay oo xaalay soo martay xiiman iyo xeeb waa maamul kamida maamulada ka jira Soomaaliya waxa la aasaasay 2008 waxa uu istaagay wax garadkii iyo ganacsatadii culimada diinkii iyo dadkii qurba jooga ahaa ee u dhashay deegaankaas xiiman iyo xeeb waxayna iska xil saareen si ay wax ugu qabtaan umadooda waan ognahay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya kadib dad walba meesha ay degan yihiin ayaga isku xil saaray waxaan ka mahadcelinaynaa sida ay isku xilka saareen umadii u dhalatay xiiman iyo xeeb hadda waxa jirta garowe oo inuu kulanay halkan waxyaaba u timaadeen iyo kulamada kala kulanteen waxa kamid ah halkan waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano farxadii caleema saarka maamulka Puntland casumaadan ka helnay gudigii qabanqaabada waana ka mahadcelinaynaa sida sharafta leh inuu casuumeen waxaan kala kulanay farxad badan oo aan anaga kaliya qaasna ugu ahayno ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto farxad u ah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano farxadaas ummada Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iideysato waxaan ku weydiin doonaa arrimo badan ku saabsan maamul goboleedka xiiman iyo xeeb laakiin waxaan maqlayaa in maamulka madaxda u tahay xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas sida ku dhacday arrintaas kulli waa arrin ay go'aankeeda qaateen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada golayaasha maamulka aniga oo ka mid ah maamulkii madaxii ugu sarreeyay ah waxaan ku xisaabtamaynaa waxay tahay waxaan qaadnay mas'uuliyad naga saaran shacabkii aan hortooda ku qaadnay mas'uuliyadda inaan wax u qabanayno saddex qaybood oo ka mid ah haddii aan tusaale kugu soo qaado waxaan nidhi waxaan ka shaqeynaynaa danaha xiiman iyo xeeb iyo shacabkeeda waxaan nidhi waxaan ka shaqeynaynaa wax walba oo horumarkooda ah taasaa keentay markii aan dib ugu noqonay in waxyaabihii aan ballanta qaadnay qayb ka mid a inay dowladda federaalka aysan ka soo bixin shantii sano lasoo dhaafay haddii aan tusaale kaaga soo qaado waxyaabaha aan hadda sulugsanaan keliya ma ahan aan caddaynta u hayna waxaa ka mid a saan kuu sheegay xiiman iyo xeeb waxaa dhistay shacabka deegaanka oo u istaagay inay ummadooda badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo dariskana la ahna ay naga badbaado ciidan ahaan ciidanka badda booliiska daraawiishta iyo nabad sugidaba waxaa fangareyn jiray shantii sano lasoo dhaafay shacabka xiiman iyo xeeb qaar canshuur dhiiba iyo qaar donation soo sameeya oo dibadaha deganba dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay in system ummaddu ay sheer ku tahay wax loo qaybsado wax ku saabsan xagga ciidanka ama mushaarada ama dress ah ama hub ah oo ay ku taakulaysay xiiman iyo xeeb ma jirto haddii aan waxbarashada dhinaceeda u leexdo kale shantii sano wax ay ku sheegan kartaa xiiman iyo xeeb ma jirto dowladda dhexe federaalka ah caafimaadka sidoo kale waxaa xiiman iyo xeeb ay wax ka heli jirtay oo xiriir la lahayd hay-ada NGO-ya sida UNICEF iyo United Nations-ka hay-adihiina hadda waxaad moodaa bilihii lasoo dhaafay muran badan inuu ka taagnaa oo iyaga qudhooda dowladda dhexe ay joojiyeen laakiin doorashadii adigu ku soo baxday iyo qaabkii wax u dhaceen iyo kulamadii baarlamaanka dowladda federaalku way joogtay waxay sameynaysay taageero la xiriirta arrimaha gudaha ee maamul goboleed oo ay la mid aysan weliba maamul goboleeda kale marka loo eego ayna samayn bay samaysay maxaa la oran karaa miyaysan kula ahayn inaad sugtaan inta dowladdu ay si fiican dhaqaale iyo ammaan ahaan cagaadiga sugtaanayso shan sano waa nagu filanda inaan sugno dowladda dhexe federaalka doorashada waxaa sameeyey shacabweynaha xiiman iyo xeeb codkana waxaa bixiyey baarlamaanka xiiman iyo xeeb wax dowladda dhexe ay ku fangareysay ama ay ka qayb qaadatay oo aan maanta leenahay waxaas sameysa ma jiraan wax walba oo ay qabsadeen ummadda degan deegaankaas qabsatay way joogeen laakiin way sharciyeen way joogeen oo waxaa joogay xil dhibaano aan anaga casuunay sida hadda xil dhibaanada qaranka loogu casuumay caleema saarka xiiman Puntland shan sano waa tiro badan tahay Puntland shan iyo toban sano sugisay Soomaaliya inay hagaagto inaad degtasintii waxaad moodaa in sugitaanka iyo sharingka baawarka wax la sheer garaynayo inay kala duwan yihiin shan sano Puntland waxaa laga yaabaa inay 15 sano sheerkeeda ka qaadanaysay dowladda dhexe federaalka anagu wax sheerana kuma hayno haddii aan dib ugu noqdo
bulshada ximinay xeb meel walba ay degan tahay tusaale ahaan hadii aan kugu soo qaado caasimada muqdisho waxa degan jaaliyad badan oo ka soo jeeda ximinay xeb dawladda dhexe federaalka dhulkii ay barakacintu ku sameeyneysay warshada caanaha iyo shiirkoole iyo halwadaag iyo waxa degana bulshada ilaa 3,400 oo ximinay xeb ka soo jeeda dhibaatooyin badan loo geystay oo 2,000 qoys la barakiciyay dawladdu ma haysaa diyaarin meeshii aadi lahaayeen dadkii dhaawaca ahaa ilaa hadda isbitaalada yaalaan markii aan kala hadalnay oo xiriir la sameeynay waxa moodaa inay soo ogeynba wax shaqooyinka ka socda caasimada dhexdeeda een waxyaabaha kale ee aad kala soo weydiinay waxa kamid ah een maamul goboleedka iyo sida dastuurka ku yaalla maamul goboleed sidiis waxay ku xiran tahay gobol ama laba gobol iyo wixii ka badan cadaadu intaas ma dhan tahay ximan iyo xeeb waa laba gobol ximanna waa gobol xeebna waa gobol ximan waxay leedahay 4 degmo xeebna waxay leedahay 4 degmo jiritaanka ummadda wax dhisata ayada xaq u leh waxa ay danaheeda u aragto iyo waxa macquulka ka ah inay dhisato labadaas gobol waxaa loogu talagalay inay buuxiyaan shuruudihii federaalka prosesskeedina waa noo socdaa rabitaanka dawladda iyo rabitaanka dadka kale oo Soomaaliyeed waxaa ka muhiimsan rabitaanka bulshada ximan iyo xeeb waxayna rabaan inay helaan laba gobol xuquuqdoodana ay ku helaan waxa ay ku leeyihiin dawladda dhexe federaalka laakiin cadaadu waxay ka tirsan tahay deegaamadii ama degmooyinkii gobolka Galgaduud oo in wada ogsoonahay in dawladdana uu gudoomiye u jiro idinkiina aad doonaysaan inaad raadaan waa maamul goboleed haddana aysan jirin adeegyo kale oo heer gobola oo ay samaynayso magaalada cagaar ma idinla qurux badan tahay inaad la heshiisaan oo wuxuu isku darsataan gobollo kale oo wax kale samaysaan caasimada cadaado waa caasimadii ximan iyo xeeb mas-uuliyaddana saaran ma aha inaan ka fikirno waxa dawladda federaalka ay danaynayso ama dad kale ay danaynayaan mas-uuliyaddana saaran oo aan leadershipka u qabtay oo hoggaanka ximan iyo xeeb u qabtay waxay tahay baahida iyo rabitaanka ximan iyo xeeb in la hirgeliyo labadaas gobol waa naga go'an tahay cidna kalama tashanayna mana ka baryayno hoggaankii naga horreeyey iyo dadkii dhaqanka ee naga horreeyey iyo siyaasiyiintii go'aan waxay ku gaareen inay dhisaan labadaas gobolna way buuxin karaan shuruudaha federaalka ah mana aha cidaan ka baryayno leenahay hanoolo gobollo kale hana lagu soo daro haddii ay jiraan deegaano kale oo dariska ah sida aad hadda ka dhawaajisay gudoomiye gobolaa jira nin alle ninkii haystaa dhul dad iyo abni qof walba oo dhul iyo dad iyo abni haystaa waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno waxaan danaynaynaa annaga qof walba oo abni haystaa ama nabad haystaa waxbarasho ama caafimaad oo dariskeena inaan la shaqeyno ma danaynayno shaqsi ama dawladda dhexe ay soo magacowday ama dad kale oo ay wataan ama gruubyo diimeed ay wataan ma danaynayno waxaan danaynaynaa qof dadkiisa mas-uulka ah oo ay doorteen ximan iyo xeeb dadkii deganaa leadershipka hadda jooga doortay qof walba ay dadkiisa soo doortaan waxaan diyaar u nahay inaan miiskana la fadhiisano waxna la qaybsano qof asaga iska socda annaga waxba lama qaybsan karno markaad ka qayb gelisay caleemasaarka hadalladaadii iyo dardaarankaagii la xiriiray madaxda cusub ee Puntland gaar ahaan Cabdiweli Maxamed Arigaas waxaad sheegtay inaad jeceshihiin in la idinkala shaqeeyo in gobollada dhexe isu tagaan oo maamul midaysan samaystaan ahlu sunna waljamaca waxay rabtaa inuusan mareeb lagu sameeyo oo shirkadu ka dhaco adigu waxaa rabtaa oo ximan xeeba in cadaada uu ka dhaco cabdiqaydiin iyo galmudug waxay doonayaan in gaalka cayo shirka lagu qabto sidee loo sameyn karaa kumataanta kolley waxaan hadda isku sheegayna waa rabitaan aan weli hore u maqal ximan iyo xeeb markii ay doorashada dhacday 13-kii Juun 2013-kii waxay ballan qaaday inay dhigtay gogol nabadeed shir dib u heshiisiineed iyo maamul u dhisid gobollada dhexena in lagu sameyn doono kolley waa taageereen dadka degan deegaanka dadka degan galmudug cabudwaaq iyo dhabad gurceel iyo dhuusamareeb ilaa dhulka kale hadda oo ay dhibaatooyinka weli ka jiraan dadka degan oo walaalaha way taageereen shaqadeediina way socotaa haddii uu jiro qof raba inuu meel kale wax ku qabto annaga meel walba oo abni ka jiro nabadgelyo iyo nolol ay ka jirto waxaan jecelnahay ummadda soomaaliya inuu heshiin karto annagu meel walba ay nabad ka jirto oo horumar iyo abni ka jiro Puntland sida hadda noo casuuntay aan ugu nimid diyaaran u nahay walaalaha soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la kulanno madaxweyne maxamed cabdullaahi tiir madaxweyne iyo maamulka ximan iyo xeeb adiga kaa horeeyey isaga iyo rag kale ayaa haatan ku xiran baasalis xarunta waddanka beljimka waxaa lala xiriirinayaa arrimo la xiriira burcad badayn xarigiisu sida u dhacay ninkaas kolley waa
farsamo aan mar walba ku talagalaynay inaan arintaas ka gungaarno meeshii wax ka jiraan ee waxaan la ku hadalnay oo kala hadalnay arimaha nimankan u dhashay ximiniye xeeb madaxweynihii hore oo nin qaali ah noo ah iyo nin ganacsada oo hadana passport diblomaasi haysto oo la yiraahdo maxamed abdi afweyne ee dawladda dhexe federaalka ah international community kan kala hadalnay ilaa hadda wax dambi ah oo la soo gaaro leeyahay dambigaas lagu soo ceeyay maxkamadooda waqtigaas bilaabanaysa ma jiraan xireen ilaa hadda waa xireen ilaa hadda waana arin aan ugu tala jirno inaan waqti un bay qaadan doontaa laakiin arin aan meel walba u tagnay waxa ka gaabiyay oo ka saxday dawladda dhexe ee federaalka ah oo laga rabay inay diblomaasiyinta baasaboorradooda haysta ay difaacato ilaa haddana inay difaacayaan inay is difaacayaan wax cad oo ay miidiyaha u sheegeen inay jiraan ilaa ma kulli socdaalkooda iyaga laga rabaa inay ka jawaabaan laakiin wararka magaalada la isla dhaxmarayo qof buu wax buu sheegaa laakiin waxa laga rabaa qofka runta oo waa labadaas nin oo u dhashay ximan iyo xeeb nin yahay madaxweynihi hore nin yahay ganacsada inay ka jawaabaan maxalala xiriiriye oo baahida qaar qoraysa arrimaha burcad badeednima ah marka arrinta kiiska nooca ma maqashin waxa iyo waxaas bay sameeyeen lacagtaasay qaateen markabkaasi wax ku lahaayeen wax uun waxaas bay fududeeyeen dacwad noocaas ma maqashin haddii aan dib ugu noqdo madaxweynihii hore iyo maxamed cabdi afweyne arrintooda waa qayb weyn ayay waxay ka qaateen sidii burcad badeedda looga sifayn lahaa dhulka ximan iyo xeeb waxay ka soo bixiyeen badda dad gaaraya ilaa 1500 oo dhallinyaro ah xeryihii ku jireen iyagaa taakulaynayay hadda markii ay ka tageen dawladda dhexe federaalka oo kala hadalnay wax dambi oo la leeyahay markabkaasi qabsadeen iyo lacagtaasi qaateen ilaa hadda annagu ma ogin qofka og ama miidiyaha ahaato ama qof kale ogna waxaan fiicnaan lahayd inuu soo bandhigo oo caddaynta uu keeno dabcan saxaafadda caalamku waxay qortay in laga xiriiriyey faral burcad badeedno 8 maraakiib fududeen shaqaale la haystay 8 intaa adigu xilka haysana waxaa la sii daayay shaqaale ajnabiya oo ugu dambeeyey markabkii MV Alabama ee Malaysia calankiisu ka babanayay idinkuna cabsi intaas lagama qabtaan inaad cadaadis kala kulantid adiga maamulka beesha caalamka annagu wax cadaadis oo aan cabsi ka qabnaa ma jiraan maamulku waa maamul u taagan inuu wax u qabto ummaddiisa iyo ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan international community-gana waxaa naga dhexeeya xiriir badan oo aan isleenahay sidii hore waa laga soo hore looga soo socday waxyaabo badan oo ay dadku sheegaan ximan iyo xeeb kama jiraan laakiin waxaa muddaa maamulkii iga horreeyey in looga awood badiyey dhinaca miidiyaha oo waxa la sheego ama aysan caddayn ka keenin ama aysan beeneen ama aysan rumayn annagu waxaan mar walba diyaar la nahay wax alle wixii la sheegana caddayntooda keenno markabkaas la daynaayo sistamkii ay UN-tu ku daysay ama hay-adihii ka shaqaynayay ay ku daayeen ayagaa laga rabaa inay caddeeyaan qofkay la xiriireen dhaqaalihii laga qaatay iyo sistamkii loo daayay caafimaadkoodii xaaladooda waxaa kala socotaa labaduba caafimaadkooda waa fiican yihiin dad qaraabadooda ahaa la jooga brusels oo ku booqda xabsiga nin waxaa jira la shaqeeya looyarada iyaga loo hayo oo la yihahdo cabdikariin oo si fiican iyagana ula shaqeeyey wax dhibaata oo hadda aan ka maqalnay ma jiraan ninka la xiran ee afweyne sheegaysa diblomaasi uu yahay waxaan maqlayaa inuu burcad badeed hore oga tirsanaa ma jirtay wax caddeyn oo aan u hayna ma jiraan waa warkaas magaalada wada maraayo oo laleeyahay burcad badeed ka tirsanaa laakiin qof burcad badeed ka tirsan dawladda soomaaliyeedaa siisay baasaboor diblomaasiya waxa ay dawladda soomaaliyeed arki weyday ma aqaan miidiyaha meesha ku arkeen aan ka gudubno arrinta la xiriirta xariga madaxweynihii hore ee maamulka ximan iyo xeeb xasan daahir weys oo ka tirsanaa al-shabaab ayaa iska soo dhiibay cadaada xasan wuxuu ku doortay inuu iska dhiibo magaalo maamulkaaga caasimadu ah waa mahadsan tahay xasan iskama soo dhiibin cadaada cadaadana meel layska dhiibay ma ah waa dhul soomaaliyeed xasan wuxuu kasoo degay badaha soomaaliya qayb ka mida oo mas-uuliyaddeedana saaran tahay badihii ximan iyo xeeb markiiba waxaan maqalnay warkaas ah inuu xeebahaas kasoo degay waxaa noo jooga ciidan bad oo dhulkaas badaha noo ilaaliya markiiba waxaan u dhabagalnay hadalkan la sheegaya inuu jira inuusan jirin waxaa noo suuragalay markiiba inaan informationka helno wax isdhiibitaana iyo wax dhulkan uu ku doorbiday iyo asagaa la weydiin karaa asaga ka jawaabi kara annaga laakiin mas-uuliyaddiina saarnayd waa ka baxnay hogaaminaysid baa markaa maqashay soo degay ka hortegay oo haddana la hadlay oo wadahadal kadib baad ku wareejisay federaalka siday arrintaas u dhacday anigu wafdi aan hogaamini maayo ma jiro anigu waxaan hogaaminayay ciidanka qaranka ximan iyo xeeb oo aan hogaanka ugu sarreeya ahay wafdi ka hortegayna ma jiro
ninkaas muwaadinka Soomaaliyeeda laakiin shaqada xubin yahay mas'uuliyadi ay lahayd aan hoggaanka ugu qabtay ayadana lagu qabtay arintaas ee marka ku wareejinaysay dawladda federaalka dawladdu ma toos idinka ila soo xiriirtay mise uqaali wax kale ka shaqeeyay arintaas ee dawladda dhexe waxay la xiriirtay dadkii dhalasho ahaan u xigay Xasan Daahir Aweys wada hadal kadib waxa yimid dad badan oo gaaray ilaa 34 qof oo isugu jira xildhibaano ugaasiyo ganacsato dad badan oo dhaqanka ah waxay ballamo la galeen dawladda dhexe federaalka ah waxay ballamadii noo soo gudbiyeen dhinaceena waa loo sheegay Xasan laftirkiisa ballamahaas waa tii haddana la isku haysto oo aan waxyaabaha ballanbaxa la sheego ay ku jirtaa dawladda federaalka ay sameysay oo ay ku ballanbaxday federaalka sameysay waxa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo aad ku ballantay in la hayo si nabad loo hayoobay meel kale wareejiyay sidaas kulli ballanbaxa odayaashii hore oo dhaqanka waa anaga soo gaarsiiyay arrimahan iyaga ka jawaabay dawladda dhexana waa waxyaabaha ay aad loo baahan yahay inay ka fiirsato hadii ay ballan gasho waa inay ballantay adkaysaa hadii ay ballan gelin karin inay markii hore ballantaan aan lagu degdegin oo laga fiirsado marka arintaas waa arin mudana soo socotay hadda dibkeedina wali taagan yahay inta badan waxa la ii sheegaa dadka goobjoogayaasha iyo inta badan arrimaha la xiriira dhaqanka caadada waxa la ii sheegaa in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Fuad Shongale oo ka mid yahay Cadal Dheere oo ka mid yahay xubno kale oo ka tirsan kooxda amniyadka ama security-ga Al-Shabaab oo qaabilsan inay yimaadaan cadaado oo si nabad ah loogu ilaaliyo oo hadhowtan ay ka laabtaan arintaas ma jirto caadiga jawaabisa waa mahadsantahay jaamac cadaado waa caasimadii ximani xeeb garoowana waa caasimadii ximani Puntland Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya Hargeysa waa Soomaaliland meel walbaan dhihi karnaa Fuad Shongole ama Cali Dheere ama godane qof walba taga waxa la isaga baahan yahay cadeynta iyo picture-kii iyo nidaamkii ay xibani xeeb ragaas ka dhawaajisay ku joogan ama ay ku yimaadeen xibani xeeb waxa dhex taga oo dhex jooga qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo aan ballan qaadnay inuu ku safro ku nabadgalo ka ganacsado nimanka hadda ka hadlaysan anuu waligaa inuu kuma dhex arag mana ku maqlin hadalladan aad sheegay su'aalada ay ragaas dhex jooga macquulna ma aha 2019kii iyo 2012kii bay yimaadeen wayna ka laabteen wax jira ma aha waxaas dawladdi hore aniga iga horeysay madaxweyne Tiic oo madaxda ka ahaa ilama aha waxyaabahaas oo kale inay ogolaan jirtay haddana dee waa aragtaayo waxa iska burinaya waxyaabaha dhacaaya iyo systemka wax loo sheego qofka sheega ay yiraahdo waxa ka jira caasimada cadaado waxa laga rabaa cadeynteeda inuu keeno amniga ka jira habeenna kuma dhex ganban kartid adiga imow arag ku dhex noolo mas'uuliyadda ah amnigaaga noloshaada iyo ku dhaqankaaga intaba anaga ballan qaadayna dadku waxay isweydiiyaan magaca ximan yahay Somaliland waa fahmi waa dhulkii Soomaaliya balse loo soo dhaay Puntland waa fahmi dhulkii udug ayaa loo bay ka yimid macno ximan iyo xeeb iminay xeb waa dareemi kartaa waa ku fududahay ximan waa dhulkaas waa dhul ooman u ahaan jiray ceelal yaryar oo waxa la qodan jiray biyaha lagala soo baxo oo aad ay biyahoodu u yar yihiin marka waa meel biyahaas la isku ximin jiray oo qofka uu soo hormaraa uu biyihiisa ku danaysan jiray marka wax yar waxaa ku jirta tartan xagga biyaha ah magacaas ku yimid xeebna hadda waa ogto waa xeebihii Soomaaliya qayb weyn oo aan ka deganahay oo aan mas'uuliyadeena saarantahay dhulka xeebad waxaa lagugu dhaliilayaa maamulka adiga aad madaxda u tahay inaysan si fiican dhinaca shaqada dowladda u wadin baarlamaanada kulamadiisa inay dib u dhacaan golaha xukuumadda kulamadiisa dib u dhacaan ragga adiga mucaaradka ka ah laakiin dowladaha deegaankaaga ka tirsan ayaa inta badan sidaas saxaafadda ka sheega waxyaabaha aan aad ugu faraxsanahay waxay tahay mucaarad inaan yeelano dowladdii hore waxaa laga yaabaa inaan mucaaradkeeda aaweyseen oo aad lahaydeen mucaarad ma jiro ximan iyo xeeb waa isracsan tahay ummadna waxay ku fiican tahay in mucaarad ay hesho oo dhaliilo la sameeyo kadibna la saxo dhaliilihii baarlamaan aan leenahay shaqadiisu qabsadaa isagaa doorashada sameeyay isagaa waxyaabaha ugu waaweyn aan sixiya waa 23 xubnood hadda markii aan gaarayna go'aamada dawladda dhexe aan kalsoonida kala noqonayna iyagaa wax ka ogaa guddoomiyaha ku xigeenkooda wax ka ogaa iyagaa kasoo tashaday guurtada wax ka ogeed guurtaan leenahay 33 xubnood ah garsoorkii ayaa jira golihii fulinta ayaa jira waa loo baahan yahay inay dhaliil timaado la yiraahdo madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaa lagu dhaliilaa inay shaqada meeshaas ka dabacsan tahay meeshii cadeyn loo haayana waa saxayna meesha cadeyn loo hayn ninkii qaban lahaa la rabaa inuu yimaado yiraahdo meeshan waxba ka qaldan
marka gaaris ay go'aanka xiriir u jirida dawladda baarlamaanka uu marsiisan baarlamaanka waa kala hadalnay qaybiisa ugu sareeya gudiyo waxa jira loo xil saaray arrimahaas in laga hadlo guurtado kale iyagana waa kala hadalnay bulshooyinka ximinaya xeeb qaybaheedu ugu badnaa waxaan la sameeyna la tashi waxa cadaatay wax dan ah oo ugu jira oo ka soo galay 5 sano ilaa maanta inay si jirin dawladda dhexe inaan maalin walba caleen geedaha ka soo jarno ay qalashana wax dan oo noogu jira male dawladda dhexe hadii ay umada Soomaaliyeed sheerki ay ka siin lahayd naga siiso ama amni ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto inaan la shaqeyno oo aan wax la qabanno diyaar u nahay laakiin wax aan isleenahay maanta ku taageera kulay durufaasa keenay inaan meesha ku kala tagno dhinaca ka qaybgalka shirarka ayaa wad qaybsiga meesha caalamka ay sameeyaan oo ay tagaan maamulada kale qayb ka mid ah oo galmudug ka mid tahay maxay tahay sababta idiga hortaagan sidii aan hadda doorashada u galnay wax sababa naga hortaagan male waxaan ka qayb galay shirkii ka dhacay Brussels ee New Deal-ka waxaan ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee ka dhacay Nairobi oo aan qabanqaabadiisa lahaa waxaan ka qayb galay shirkii Muqdisho ka dhacay oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayay oo asagana aan sheerkeena ku lahayn way jirtaa in dawladdii hore xogaa meel badan oo laga rabay inay sitagin laakiin hadda waxaan u istaagnay inaan qof walba iyo meel walba oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo inaan ka qayb galno waxa cadeynaya waxaan joognaa Puntland hadii Alle idmo waxaan u soconaa kilinka shanaad oo aan xiriir fiican la yeelanay waxaan rabnaa inaan tagno Jubaland baaye bakool xiriir aan la yeelanayna umadaas danaheena iyo danahooda ku jira inaan xiriir sameeyno international community-gana xiriir badan aan sameeyno hadda waxaan ku aragnay Puntland oo caasimadii garow aan wada joognaa waxa moodaa step horey loo qaaday inuu yahay safaaradii aan aragnay Ingiriiska dad badan oo ajaanib aan aragnay oo hay'ado badan oo international ka socda waana danta ay noo doorteen bulshada ximaniya xeb waxaan jecelnahay inaan ka mira dhalinno 3 sano oo soo socota asoo gibeen doona barnaamijka waxa jiri doona in baaqa u jeedin doontid Soomaalida ku dhageysanaysa si gaar ah shacabka ximaniya xeb ee madaxweynaha u tahay laakiin hadii aan kula kaftamo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya noocii doonaan ahaada ama maamulada Soomaaliya ka jira madaxdoodu waxa muddaa inta badan in da'doodu ay konton ka korayso ama lixda Soomaaliland inta madaxweynaha muddaa isaga waqtaha Cabdiraxmaan Farooli madaxweynuhu waa halka ka degay Cabdiraxmaan Cabdiweli baa bedelay da'diisa Cabdi Qayb Diin waa fahmi kartaa marna ma lagugu yiri madaxweynaha ugu da'da yar baa tahay maamulada goboleedyada Soomaaliya ka jira kulay dadka la rabaa inay cadeeyaan taas meelo laga yiri way jirtaa waxaan aaminsanahay isbeddelka ximaniya xeeb ay sameysay oo nin dhalinyaro oo leadership ka hayay haddana nin kale uu bedelay meelo badan oo Soomaaliya ka mid in looga baahan yahay laakiin waxay ku xiran tahay bulshada meeshaas degan annaga waxa ay dadkeena wax garadka ahaa garteen bal in sanadaha soo socda la baroobay dadka ugu da'da yar dadka ugu dambeyntii mudane madaxweyne maxay tahay baaqa iyo fariinta u diraysa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku daawanaya Soomaalijana ka hada socda si gaar ah shacabka ximaniya waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo golayaasha kala duwan ee maamulka ximaniya xeeb ee igu aaminay mas'uuliyaddan aan u hayo inaan ka soo baxana insha Allah waa ballan qaad waana ka soo bixi doonaa marka labaad bulshada ximaniya xeeb waxay mar walba nooga fadhisaa inaan wax ka bedelno sistamkii dawliga ahaa ee ka jiray meesha wax badan hadda waa bedelmeen oo waa ku qanacsan yihiin waxna waa dhiman yihiin maamulkeena wuxuu dhisan yahay muddo ilaa 7 bilood ah waxaan jecelnahay 7 bilood hal sano iyo bar markay tahay inaan riboodyo badan iyo waxqabad badan soo muujino bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u cadeynaynaa haddaan nahay maanta hoggaankii ximaniya xeeb inay naga go'an tahay annaga iyo shacabkeenaba jiritaanka iyo waxqabsiga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed noocay doontaa ahaato waxaan cadeynaynaa waxa yarka ah oo la sheegayo waa isfahan darro jirta hadii ay dhinac kasta ka hagaagtaan inaan isfahmi karno hadii ay timaado marka ummad walba oo meel degan sida Puntland oo kale hadda nabadeedii iyo horumarkeedu way ka shaqeysay Soomaaliland way ka shaqeysay ximaniya xeeb way ka shaqeysaa galmudug way ka shaqeysaa Baay iyo Bakool way soo socotaa Jubaland way ka shaqeysaa in aan wax isku darsan karno ama aan ka wada hadli karno aayaheena ummadda Soomaaliyeed waxaa mar walba aan annagu aaminsanahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu muqaddas yahay marnaba aysan shaki nooga jirin laakiin waxaa muhiim ah intaad adiga wax qabsan cidna wax uma qaban kartid waxa maanta Puntland ay ku hadlayso ama maamulka ximaniya xeeb uu ku hadlayo waxay tahay amniga horumarka waxbarashada caafimaadka iyo waxyaabaha aan sameynay
dadka kale oo dariskeenana inaan gaarsiino kadibna aan ka wada hadalno marka waxaan leeyahay waxa muqaddasa qof walba inuu gurigiisa dhisto marka gurigiisa dhistana aan aayaha Soomaaliyeed ka hadalno mareebana haddii aan ka sii hadalno laakiin inaan markii aad diyaar u soo noqoto oo anagana diyaar u noqono oo qof walba amniga uu mas'uuliyad qaado inaan isugu nimaano haddii Puntland waa kala hadli karnaa waxyaabaha aan isleenahay arrimaha Soomaaliya oo wada hadla waa wadan amniga waa dadkiisu isku tashadeen anagana waxaan joognaa wadan amniga xiriirkaasna waa noo bilowday saaki madaxweynahan arkay Cabdiweli Gaas waa ka wada hadlan arintaas madaxweyni Jubbaland arkay asagana waa ka wada hadlan arintaas waana arin aan isleenahay markii la isku soo dhaweeyo oo wax badan ay ummada Soomaaliyeed u qaban karaan waatay aad baa mahadsantahay mudane madaxweyne intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ah ee aan la yeelanay madaxweynaha maamulka ximan iyo xeer Cabdullaahi Cali Maxamed oo aan ku kulanay hotelka Ryan Park ee magaalada Garoowe oo haatan ku suganahay een waan kaaga mahadcelinayaa wareysiga aan siisay waqtigaaga muhiimadda aad noqotay aad baan kaaga mahadcelinayaa waa mahadsantahay jamaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ku wareysanaynay madaxweynaha maamulka ximan iyo xeer Cabdullaahi Cali Maxamedna intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waa Soomaali Channel Garoowe leh nabadgelyo